madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland mudane Muse Bihi Cabdi waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay agaasimaha guud ee xarunta cilmi baarista taariikhda islaamka farshaxanka iyo sidoo kale dhaqanka ee magaceeda loo soo gaabiyay IRCS oo qayb ka ah ururka iskaashiga islaamka Dr Helen Eren kulankaasi oo lagaga wada hadlay arrimo la xiriira hawlaha horumarineed ee taariikhda islaamka iyo sidoo kale dhaqanka oo ay hay'adani qaabilsan tahay waxaanu madaxweynuhu sharaxaad ka siiyay taariikhda iyo sidoo kale dhaqanka dalka Somaliland waxaana kulankaasi lagu lafaguray sidii dhismayaal iyo sidoo kale dayactir loogu sameyn lahaa goobaha taariikhiga ah ee dalka Somaliland khaasatan masaajidka qiblateynka ee magaalada Heebtaa Seylac iyo sidoo kale goobo kale oo aasaarta qadiimiga ah ee Somaliland ay caan ku tahay ugu dambeyntiina agaasimaha xaruntaasi waxa uu madaxweynaha uga mahadnaqay kulankaasi ay la qaateen waxaana uu ku amaanay Somaliland sida ay u ilaashatay taariikhda iyo sidoo kale aasaarta qadiimiga ah dalka isagoona sheegay in jamhuuriyadda Somaliland ay ka mid tahay wadamada taariikhda islaamku ku duugan tahay imaankooduna daaran yahay sidii qorshahoodu qayb uga noqon lahaa baadikoobka taariikhda islaamka waxaana kulankaasi ku wehelinayay wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta ee Somaliland ganacsiga warshadaha iyo sidoo kale dalxiiska agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland dhinaca kale waxa ku wehelinayay wakiilka Turkiga u fadhiya jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale ku xigeenkiisa xariir maxamed kosaar telefishinka caalamiga Star TV hargeysa.